شبابنا وحان لا يا شبابنا نجارجو ننبتجلي ننبتجلي هدا اللغوي ذا والله اللغويها قر حدا دش كسوحرت ولا سكك ولا ولا شو كارديكا ولا جاورتكا وأنا هذا ركتوني سبينه وأكته هدا دور قشنا ولا قد بقلا وح لا لا وح هذا خريج رتال ولا أخرى سجارة هدا غلط ولا ولا غلا odayaal dhaqameed kamid kamida beelaha ku dhaqan degmada Gurcoole ee gobolka Galgaduud ayaa gaaray jiida deegaanka Bari Ujeed oo dhawaan laga saaray kooxda Al Shabaab sida ay sheegeen odayaasha jiida waxay u tageen dhiirigelinta ciidanka macawisleyda deegaanka iyo ciidanka dawladda ee isgarabsanaya ee ku sugan deegaanka Bari Ujeed odayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa carabka ku adkayay sida beeshaan uga go'an tahay dagaalka kooxda Al Shabaab daacadna ay u yihiin howlgalka uu culaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkiinni baad xoreysateen dadkiini baa la joogtaan aan aad baad idinku ugu mahad celinayna waxaan leenahay haddii nin lagu seexdo waa seexan ummad badan baa idinku hurudda ummad badan baad mas'uuliyadeed haysiin dad badan baa isku keen haleynaya aan waayahan waxa la arki jiray ciidamada dawladda iyo meeshay tagaanba inay ka laabtaan ayaa caado noqotay waxaan u maleynayaa arrinka asaga ah ummadii shacabka ahayd waa niyad jabiyay waa moral jabiyay waxaan rabaa meeshaan inaad hore uga socotaan mooye inaadna dib uga laaban ilaahay idinkiis inaadna dib u laaban annaguna iyo wixii aan heli karnana waa idinka daba imaanaynaa ilaahay idinkiis garabkiinaan taagannahay idinkuna haddii waxaa la idinka rabaa dadaalka aad haysaan inaad laba jibaartaan waxaan ugu laabanaa shabaab qofka bini aadanka adduunka inuu furcado ku noolaadaa sax markuu dhintana waxuu rabaa inuu jinno helo hadduu ku dilo oo gacantiisa alla kugu sababo jinnaad ku gala sida culimmadu noo sheegta haddaad disho oo alla kugu sababana jinnaad ku gelay dagaal waxaan ku jiri jirnaa jahliyoon jinna lagu gelay haddeer mid jinna lagu galaha ilaahay keenay dhagdheer nin la yiraahdo habeen dhawad warabaya waxa wari war wixii hore saanba ahayn ma naqaana haddeer aan xij garaadsan nuur meeshaan xidayaali qof walba ayba waxay joogtay ilaahay baa ogaa laakiin haddeer waxay taagan tahay in lagu xijina dilka shabaab iyo hadduu ku dilaba war haddowna dilo haddaan jinno ku gelayno haddaan dilnana jinno ku gelayno haa noo dhiman dowla noolahayn maran dhimahaynaa waa dhimaynaa maran dhimanaynaa maraha ka mida marka waxaan leenahay annaguna aan dhimashada ogolaano qaayimno sida raggaasi u taagan yihiin aanu la taagnaano shabaabna waxaan leeyahay shabaabna nagaargoona nabadgeli nabadgeli haddaad lugeydo waa lagula lugeyhaa qar haddaad isku soo xirto waa la iska waa la isu kaadhigaa waa laga hortagaa waana aad aragto inay sabeenahayn waa ogta haddaad duur gashana waa lagaa dabagelaa wax allaala wixii aad akhri jirtaa lagula akhraa sagaaro haddaad qalato waa lagula qalaa ugaar haddaad qalato waa lagula qalaa caag haddaad qaadatood garabka ku qaadato waa lagula qaadaa war shabaab war galabta waa kaa naxaa gobolkan waa kaaga dhammaatee ka tag dowladdii soomaaliya oo dhanaa istustay awooddiyaa la mideeyey dadkii deegaamada jooga go'aan qaatay wax macnaa ood ugu fadhido ood u soo kordhiyay inaan la aragay ogaadiin deegaamada aad joogtood ku nooshahay deegaamada waa ka tilmaamay horumar male waxbarasho male caafimaad male nabadgelyo male 15 sano nabadoonnadi kula shaqeyhay aad mid u dulay haddeer wax ku aaminahaan la arag wax ku rabaan la arag ummadda ilaahay waa ku nac oo qolaba wax qabato oo qolaba meel ka soo jeedo waa la isxantaa bilaad sharaf aad leedihiin horta ogaada niman meeshii ay xoreeyeen ku xasilay oo jooga oo maanta la ysku hadlayn karo oo caalamka ka muuqda oo markii hadda la joogo Gurcaal ama dhuusamareeb magacooda kor loo hayaa tihiin horta magacaas alla inkama dusho haddaad tihiin military haddaad tihiin macawisley haddaad tihiin golo deegaan oo halkan loogu yimid dadna saba oo isu yimid oo isla dhashay oo cadowga indho iyo addin intii ka dhaxaysa ku hayaa tihiin aad iyo aadaan kugu mahadcelinaynaa
كأضيالهان قرب كان كتاعنا وحا نوغو باهنتين هدان قرب وينو ونودر سنيسا هدان قرننا وايدين كينين إنا إذن كان كباو إلا يوا سيجيدا عالبورو كسيجيدا إيا ماشا أيغا لوغا دبطاق ودامان إيكو سوغيهين أناغونا أضياش داقان كايانا وانا أنكاد دبان نميت وحان بغادي إنا أمرتادا إفليين إيو دفيسك إيكو جران إيا أمامنيرتا إيكو دح جران هدي وحان نمالينا يا عيد هاري إسان مجرتو عيد والبا قرقا ويكا صواب بحضي نمانكا قبل كودر عال رعدين يا هولا دبا صعدا عيد دي مركا الملاقا قلدي أو صوماليا كو جرتا ميل بلو جوكتو دل يدباد با عيد دي الملاقا قلدي الميد هاكلا بحضو نمانكا قبل كودر وو دعاي أمر كودر وو دمادي لغا هاري مايو دينا مهيان أمورها إيكو سوغيهين إيه هادا دعدوينكا إيه هادا أرميه دو مرايان عالم كان لوغة جيدة عدو والباء يو جيدة باليات كعدنا واكعنا أنا قونا غالب كينا كورو غادني سكري برغيسي وحماشي تشوغا وحا نغاقو أن جهات أيا نغاقو أن ديني أو دينتو نفريسو وان ميت كبير إيو بغعيسي منا أهين دينتا نفريسو إنان كو جهادنو إنان دولغا إسكا دول غادنو إنان ديوس نمدا أي أمد كو هيان آن ديدنو أول بهرانو ديدنين dinta ayaa nafaraysa waana aan ku jirnaa ciidankana waxaan la kortaagnaa hil iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Guracaal Shaafiici Jaamac Cabdi ayaa odayaasha uga mahadceliyay garab istaaga ciidanka ciidamada furintan jooga iyo furimaha gobolkood waxaan nasiib leh ciidad odayaal u tihiin waxaan leenahay maanta ugu horeysa marka soo garab istaagteen dawladda federaalka Soomaaliya iyo dhamaan deegaanka isxilqaankiina hore u ahay سيا شيمانتا waxa idin dheeri ah naafiga iyo nafuufta aad ku soo kordhiseen deegaanka waxaan idin kaga mahadcelinaynaa hilib qalkii geeli badnaay oo aad maanta ku wareejiyeen ciidamada waxaan kale idin kaga mahadcelinaynaa ciidamadii farabadnaay oo maanta ku soo kordhiseen furimaha dagaalka waxaan idin leenahay waa aad mahadsantihiin gaashaan la sare Cabdullaahi Cabdi Raage oo hoggaaminaya howlgalka ciidanka ku sugan deegaanka Burujeed waxa uu mahadceliyay odayaasha waxa uuna sheegay in sinaba aysan u faaruji doonin goobaha ay qabtaan ciidankiisu goobta aan joognahay waa goob dagaal waxaan laga rabaa kaliya in isku qalbi la noqdo isku garab la noqdo waa idin tabeynay maanta garbaheena iyo garabkeena intaba soo istaagteen aadan ugu faraxsanahay adee markii horena waa ku naalay dagaalkan ku jirnay inaan dib u laabano waa diidnay hadda maanta noo timaadeen oo dadkii naga dhimanay iyo xoolihii naga dhimanay iyo garabkii naga dhimanay aad noo soo buuxdiin waxaan u maleeynaa safarkan safarka ku xugta Ceelbuur inaan isugu nimaadno oo dadka muslimiinta oo nimankan ay maskaxda ka haystaan inaan ka dul qaadno safarka labaadna halkaas aad noogu timaadaan Ilaahay ka rajaynayna Alaale Farax Xasan Raadiyo TV ga Shabeelle Ciidore